بسم الله وكفى السلام الله عليكم إخيار مال والبود الدنيا ذا كجوكتان كسو دواد ورباهنتي نيكوبها ودي ساوثن ميديا كوبريشن ومرو البعض كاشان ورك حقيقوين كسياسة دا استيدن يكو إساقل إسر صبين يجيس كافريكا ورعو سب مدحوينا صوماليا حسن شيخ محمود حساسي أه أيانو برنامج كان كسو قادن دوننا هدي الله ودله وكرع لنقضوه مدحوينه جمهوريه فدرالك الصوماليه مدن حسن شيخ محمود كدب مركي تضبات كهر وضلبضي عيدا ماذا ادمس ان لغا سارة صوماليا السلام مركا انا وليام روتو مدحوينه دالك كينيا او اسعود مرايكنك او فرين او قديبي روتو اساقونا او سيف الشلية انتو سنتقن وايد هاوسكا ويري صوماليا هدي عيدا ماذا لغا سارة الشباب ayaa اوتوماتيك ولو ريغايه او انجريسكا او كو يري هدي ciidamada hada asaadho يعني kenya ayaa dhil cusub soo qaadatay ciidamo mareekan kali ah hoos tagaaya ayaa soomaaliya gacanta ku dhigaaya xasanow adiga iyo anaga boo ino dhamaatay hadana xasanow uu ka laabtay wuxuu yiri tush ciidamada waa in ay dalka markayse markaysay ay joogan qodobkaas isaga waa laga diiday waa tan mareykanka uu la hadlay hadaba xasan sheekh maxamuud mar hadii mareykanka meeshaas kala gaareen ciidamadii way baxayaan hadii la yiri wuxuu yiri ciidamada hadii ay baxayaan kuwa ugandeeska ee jooga dhulka hawiye kuwa burundeeska ee jooga dhulka hawiye ee kuwa jabuutiyaanka ah ee jooga dhulka hawiye ha inoo joogaano laakiin ciidan hadii la saarayo kuwa itoobiyaanka ah ee jooga dhulka digil aw mirifle ama mainland ee cusub xasan sheekh maxamuud waxaana lagu yiri degdegga tirada badan awoodid jooji baa lagu yiri mareykanka shalay tolo waa canaantay xalay tolo ma uusan seexan xasan sheekh maxamuud waxa weeye wali wuxuu ku jiraa dadaal ah sidii ciidamada jooga dhulka digil iyo mirifle ee itoobiyaanka ah looga saari lahaa dhulka kuwa kale ee markaysay admista kale burundi iyo kuwaayeen warweerarku badanaa bismillaahir raxmaan raxiim sidii ay ugu nagaan lahaayeen ciidamada markaysay ee kale goobaha dhulka hawiye marka waxaa loo fahmi karaa say ila tahay in dhulka digli iyo mirifle mar walba duulaan lagu yahay hadda ciidamadii itoobiyaana laga qabsan waayey saasaan u fahmi karaa oo magaca dowladnimada la rabo in wax lagu dhibaateeyo oo haddii itoobiyaanka ay baxaan hadhowdii la dhihi doono admis ayaa tagaysa waa admista markayse hawiyeysan oo la rabo dhulka in lagula qabsado haddii qabiil uu kugu soo duulo cad waxbay ahaan lahayd hawiye oo soo duulay digli iyo mirifle hadduu qabsan karo waanu eegi lahayn laakiin hadda way ka duwan tahay sidaasi waxa weeye waa hawiye oo tuutii dowladda wata oo haddana shisheeye wata oo shisheeyahana doonaya in markaysa macnaha meesha laga qaado itoobiyaanka shisheeyihiisana uu doonayo inuu qarannimo wax ku qabsado marka arrinkaasi ayaa cusub xasan sheekh maxamuud geed gaaban iyo geed dheer dhulkan webiyada uu ka dhammaan laayahay si kastoo lafta gareen isagu ay isu dagaaleen lafta gareen loo yiri saaxiibow shaqadaada qabso ama doorashadaada qabso ee markaysa kuma haysano isagii axmed madoobaba maadaama la mari waayey haddana lama dhaafaayo sidaan arkaayo balse laakiin haddii si macnihi cabdi loogu tegi kari waayey naaw xasan sheekh maxamuud wareeg kaleu soo marayaa marka ee waxa weeye wuxuu rabaa in ciidamada itoobiya ha baxaan la yidhaahdo nin baa wuxuu leeyay berdaale war naga sii berdaale moriyan baa macnihii isbaaro dhigatay wayna soo duuleen iyagoo shabaab wata waxa weeye xabadana macnihii waa la isku riday dadka caqligooda hadduu galay in deegaanadooda ay markaysa xabad ku rideen iyagay u taallaa taasi macnihii waxaan ku mashquulno oo macnihii culays badan aan saarayna maahan degmada berdaale warkeedu waa cad yahay dad hawiye u shaqaynaya xasan sheekh maxamuud u shaqaynaya isbaaraystayaal ah oo markaysa dhulkooda isbaaro dhigtay oo haddana macnihii nin hotel xamar ku jira
وهويه وشقينا يوم با ماشي جوجا وحكلو معني أنا جا عن كسي فيو برد على أرنت هذا ما جرتو يعني قف جورجي سجوبعية محيطها ورك لقى سيناي وورا كدر سنتها نين صوب حي وجورجي كان جوبعلي وهذا نم من لدي سان كوك جوبينين وكوك جوبعيو من لدة معني من لدة لو سودي بي من لدة لو سودي بي مركان ليه يعني وحوي هوي أو صدق السنة وقدم بيدقل يمر في لدة ولان كوها تاريخ دي سلبلار الأوجي هاي أسيد السي هذا اللود ده بالدجايو دبعت دي إذا كنا نحمر تي لجرنا أيو بكارا إذا كجوبي أو جريا إذا كجوبي أو معني علاشة ماركيس دمير كجوي أد أكتهين ما أنت هدي ماركيس معني إذا كو إسبار السياسي أدو صهرك على الدجان كيني ما هي تورك أدو بهانتاي يعني دقري مرفل وحن لا يعني all the time وهي فوليس داي واي all the time وحوي مالنتي دقن كوفر يا جرمال كوفر دا ناقن ده هند بشمير أنظم معني نعسك قاميس وحكمر مريا أولي هذا هي معني وصغدة دربية دربية عد عد أيوة معني كوسمية وربينا بقى معني كوك روح بدن براوا كوك روح بدن عدرا كوك روح بدن ومعني دول بقى كامقن أنت كامقن كسمية ما قبستي وبؤة ما قبستي وماركي سمعني دول كامقن ما سوق قبستي ومسعتي all the time وحوي معني ناقين ده هند بشمير معني أنظم سيدي بقى سمين سا مركا information وبان الدقلي مرفله وإذا بدره ثري داره وحيل ربادد وإلهه لكن وحيل الدولي ويدي وحجر إذا بدره ثري شنبرت الله ويدوش يده ما دوليس لكن مرك حقيقة تمعده ويدوله عدنا داره ده مرك رمض دوليس شنبرت الله ويدوله لكن مرك حقيقة تمعده يا ويدوشة واد أركتين دقلي مرفله مرك ما أنت وش الله صاره todobaatan boqol boqol loo dilo sidii markayse 1995 oo kale meel wal marka looga qabsado gabdhooda alba macni afridoodka lagu kufsado markaas ay ka caayaan markaas ay dhahayaan un walaala hayni un hayni maxay tahay walaala batine waa tahay way basti hadda macni walaal ma noqotid hadda saldanada adaa gacanta ku hayay dawladnimada adaa gacanta ku hayay masuulka labaad ee dalka Soomaaliya tahay هل جران جرا كودمان بس مدحوينا هنا قبستي ذا كودمان وريا حسن انتو مقيا دلك هذا مدحوينا كاتليال ما مقعودي او اسبتوريال معني وسيرة ما مقعودي واي هل جران جرا كودمان فيري ولا لا هايني ولا ها مركا لفولو كي عدو قلجرا يكان لجرين با ولا لا هايني ولا لا ما ايضا هاين هاد اسكال داني ولا لا هايني هاد ولا لا ما نقطت ناو ناو وحوي وضع كوفران وح كوفران ماركة يصير دولة دا كود لسان سوقة جا هي ستة تدي سبنا دا هي ستة عيدا ما أود بدنا هي ستة عبسيد معني لقاقة بأديكا أيها حمر ماركة يصير معني لو أكو جوكتا مرة هلا لو كوفسان لها سيجار كالوجود دمين لاسيد سجاش ميدي ماركة يصير ماشي لارك أي بنتي أهان لها لو ما أويانا لو قدي لها لكن today لو ما سو دوان كرو ماركة why are you always recreating mar walba macaanay maxaad u qoomaynaysa marka macaanay lagu koro lagu baabiyo dhibaato ay ku qabsato macaanay maxaad fiiri protection is better than cure ingiriiska saas u dhaha macaanay adoo hal kiniin iyo wax ku daaweyn kara maxaad ka rabtaa in ma arkayse macaanay 100,000 dollar ay ku dhibtid mayga wuxuu yiraahdaa ama Soomaalidu fiiri digil iyo mirifle dadkiisi mayga waxay dhahan that can garooray u dhimanayaan geela lagu duuga fiiri garoor ma taqana ana karuur wax badan miya ana karuur waa caanaha laga baxsaday subaga ya waa mid caanaha ugu raqiisan waa hata yurub hata waa laga helaa iron ah laha waa caano subag aan lahayn oo nimanka hadii la siiyo macni hata macni dhufaanisa oo geela hadii la siiyo markayse macni cusbada waa la siiyaa sidii cusbadii weeyii oo dhufaan ka dhigta waa marka waxaan ula jeedaa يعني دقل إيه مريفلي أما دتك ما إلا لليه قف كوغو عانا كرور أقول انتا إساقو عانا كرور أباهن كو حدو دي مركو أقول انتانا قيلة يكدوغا يان إلهي ما كو قدر شيء عانا كرور هل اللي ترو عانا كرور أه إيه ماركا يسا نيف قيلة متكاي قاليسا وعن ربعين إيه شاكتان نيف قيلة إيه نيف قيلة iyo koomba aanan karuur ayaa qaalisan koomba aanan garoor ah garoorna waa dhahdaa karuurna waa leey
koomba aan karuur u dhimana markuu dhintana neef geel ay ku duugayaan isoo ooyna waxa saasaan u leeyahay shaati guduud markuu dhintay kulli way soo ooyeen aadan madoobaxan xabsade kulli maxajira madaxweynadeena madaxa lagaa gal fiiri shalay markii lixda gobol baan madaxweyne u ahay ku dhahay oo waxaan oo dhan uu sii arkay oo maarkaysa macnihii hawiyadtan ay damacsan yihiin iyo daarood sii fahmay ilaa iyo banaadir maamul uu u dhisay cabdullaahi sheekh ismaaciil oo biyomaal madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigay ya macnihii dowlad dhammaystiran manaas uu ciidamo ku xareeyey markaasi waa diiday tuun iyo toroboraad u bixisay ur aadan madoobow ha adigay xaabsaday waxaabsadoo isagana allah u naxariistay markii daba toobad fiican oo ku dhintay indhacadda iyo dadkii biyaha webiga ka iibinaya bal su-aalaan ku weydiiye markuu dhintay maxaa qabrigiisa ugu oynay kulli waxay leeyihiin doctor ahaay sharci yaqaan ahaay nin wax ka saayo haay annaga jaahil markuu noolaana jaahilaa nahay waa dhihi weydeen annagaa wax og baa dhacdeen waa ka dambayn weydeen markuu noolaa waa diideen shaati guduud inaad ka dambaysaan daacadu ahaa hal shilin idinkama qaadan xooli sokortii ku dhacday xoraynta dhiig deegaankaasi hariin daraaddiisi hariin muxuu ka ogaa hariin kuuba tooganaya shaati guduud nabaddii dhacday arare waa loogaa kuwa adeerka u yahay uu ku bilaabay hadda sida hadda lafta gareen oo kale marka waxaan ula jeedaa shaati guduud markuu noolaa way diideen inay raacaan meel hoosey wax ka fiiriyaan way diideen markuu dhintay xaabsaday codkiisa youtube-ka ku jiraa aadan madoobe codka lan gardoradiid eh lan fayl sharciyaqaan eh hogaamiye fayl fayl markuu dhintay maa fayl waa sheekadii karuur ayaa u dhintaa qofkoogu geelna waa lagu duugaa hadda ani ma hadlaaya kii walnaaya ii yaqaanaan kuwa badan oo digal iyo mirifla ah maanta haddaan dhinto way oynayaan lan fayle haye macalin lugayo lan fayle haye edan warmaye qof walba hooyadiisa u dhaarakad marka waxaan ula jeedaa yacni dhibaatada haysataan kuu sheegaya markaad dhinto lan fayle haye war maxaa adiga fiicnaantayda kaa gal haddaa dhintay maxay sheegay aniga ani haddaa dhinto ilaahay aniga camalkaygii iyo xisaabtaydu iga horeysa laakiin inta aan noolahay ma arkaysa macnihii wanaag baan kuu sheegaya wanaaga maa qaadatid laakiin hadda wanaaga aan kuu sheegaayo ninkaan sideebuu war usoo helaa marka maxaa isu daalinaysaa adii dhibaatada marka raxweyn dhibaatada haystaa waxa weeye waxaan businesskooda ah inay ku mashquulsan yihiin shaati guduud ayaan marka tusaale usoo qaatay hadday taagan tahay marka waxaan tusaale ugu soo qaatay shalay shaati markuu noolaa oo macnihi ciidamo manaas uu ku xereeyey oo digil u badan oo ma arkaysa macnihi deegaan wadaag iyo inta iskale dig u qorsheeyey kow waxaa loo soo saanyaday sida hadda bardaala ka taagan maarat kuwa dhahay laysaanaan nahay ha leeb ha ku dhacee laysaan maxaa meesha laysaan maxaa keenay meeshaas iyada ah degmooyinka state-ka maryland ay ka mid tahay buur hakabay la mid tahay 8-9 qabiilaa degan laysaan keliya ma degana laakiin majoritygu waa iyaga ma arkaysa war isbaare masaajid maan isbaare aan iska qaadno war ma arkaysa macnihii nabad aan u noolaano administration aan ogolaano haddii caydid uu yimaado dowlad inuu ku noqdo waad ogoshahay xasan sheekh maxamuud hadduu kuu yimaado inuu ku xukumo waad ogoshahay oo waxaad ogoshahay in dhacday oo in ishu ay ka dhacday oo biyaha webiga kaa iibinayay in macnihii oo aan kuu naxaynin oo hawiye naareed ah sida idinku aad tiraahdaan inuu kuu taliyo waad ogoshahay moriyan inuu kuu taliyo waad ogoshahay abow maxaan weelaa abow abow taliyo kumaando aad leed hadduu maxaa ku hadlo waaya adiga walaalkaagi war adi isu tali maxaad u diidan tahay war aracas ha taliya maxaa u diidan tahay lafta gareen ha taliya maxaa u diidan tahay oo xasan cabdiqaadir ha taliya maxaa u diidan tahay xasan cabdinuur ha taliya maxaa u diidan tahay doctor cali siciid fiqi ha taliya maxaa u diidan tahay oo maxaad u diidan tahay ma arkaysa cornel maxamed dheere cornel cali xabad ha taliya maxaa u diidan tahay maxaa u diidan tahay ma arkaysa macnihii doctor goon inuu taliya maxaa u diidan tahay maxaa u diidan tahay yacni ma arkaysa macnihii macnihii cali wardheere inuu taliyo maxaa u diidan tahay maxaa u diidan tahay aamiin ma daruuri inuu taliyo maxaa u diidan tahay maxaa u diidan tahay saraakiisha iyo ciidamada adiga kaa dhashay inay taliyaan oo isu talis maxaa u diidan tahay waay